gool iyo gool baa la galay oo ayartu sidaabay waxay ku dhamaatay garbaha siman oo kaabnoobana waxa uu yahay garoonka lagu bixi doono 14 bisha Maarso aanu gudu gali doono hadaba taariikhdu waxay leedahay Barcelona waa soo bixi jirtay marka lugta koowaad ay hal iyo hal ku soo gasho kulmada banaanka taariikhdu waxay leedahay aad ayay Ernesto Valverde iyo Barcelonadiisu ugu faraxsan yihiin barajadii xalay ku soo galeen gagada bridge waxaana taariikhdu leedahay Barca waa jacaysha lugta koowaad haday barajo gasho inay soo bixiso aad ay u ogtahay lugta labaad 13 jeer oo kooxda ka talanka ka dhisan ay barajo ku soo galeen yaani gool iyo gool lugta koowaad markii banaanka ku soo ciyaarayaan 19 kamida Barca soo baxday yaani 13 kamida 13 jeer oo Barcelona lugta koowaad ay gool iyo gool banaanka ku soo gashay marka garoonkooda la yimaado 13 kaas 19 kamida Barcelona u gudubtay wareega xiga kaliya Barcelona weligeed laba jeer bay ku guuldareysatay iyaga oo banaanka ku soo galay gool iyo gool inay soo bixi weydo waxaan xasuusnaa in ay sida ka yeelan Juventus maray la ciyaarayaan iyo maray la ciyaarayaan CSKA Moscow xusuus haddaba 1992 Barcelona markii gool iyo gool ay ku soo galeen Ruushka ayaa markii garoonkooda lagu yimaaday 3-2 lagu dhuftay wareega 16 lugta labaad waliba Juventus baa la ogyahay markii Barcelona laba gool iyo gool ay ku adkaatay iyagoo jooga garoonkooda 2003 yani marka waxa la ogaa Juventus ayaa ku ciqaabtay Katalanka laba gool iyo gool wareega 3-maadka 2003 markii Barcelona ay lugtii hore Juventus ku dhageen laakiin markii la yimaado lugta labaad Barca laba gool iyo gool lagu qabtay marka Barcelona laba jeer umbay dhacday iyagoo lugta koowaad barajo gool iyo gool soo galay in lugta labaad garoonkooda lagu reebo laba jeer umbay dhacday laakiin taariikhdu inta ugu badan waxay leedahay Barca marka natiijadaas xal oo kale ay soo gaarto iyaga soo bixi jiray maxaa yeelay 19 jeer bay soo bixeen 13 jeer ay barajo ciyaaraha ku galeen waliba taariikhdu waxay leedahay kooxda Chelsea iyo Barcelona markay ciyaarayaan ki badiya ama ki soo baxa ayaa Champions League qaadi jiray sida taariikhdu leedahay taariikhdu mararka qaar dib bay isu saxdaa mararka qaarna waa isbeelisaa laakiin taariikhdu waxay muujinaysaa labadan kooxood ki soo baxa ayaa Champions League qaadi jiray oo miyaan ku xusuusiyaa sanadihii ay sida ka dhacday xusuusan 2006 Chelsea iyo Barcelona markii Chelsea la soo reebay Barcelona waa Champions League qaaday oo waxay ka qaaday kooxdii Arsenal ee Ingiriiska ahayd xusuuso 2000 iyo maxaa la yiraahdaa 9kii markuu weyn yeestay goolka dambe waqtiga dambe ka dhaliyay Chelsea markay Chelsea reebeen Barcelona baa Champions League qaaday 2009kii sidoo kale 2012 markii Torres uu waqti dambe gool ka dhaliyay Barcelona oo Chelsea ay soo baxday sanadkaas uu Chelsea baa qaaday Champions League ugu horeeyay waliba fiiri inay taariikhdan balaay tahay fiiri Chelsea oo xataa gool lagu leeyahay ayaa sagaashameeyada daqiiqad markay ciyaartu maraysay daragba uu barajiyay ciyaarta waliba dad waa dhinteen la yiraahdo waa laga bedeli lahaa ayaa soo noqday marka taariikhdu waxay leedahay labadan kii soo baxa ayaa koobku qaadi jiray laakiin taariikhdii xal ciyaarta waxay taariikhdu leedahay Barca waa soo bixi jirtay marka lugta koowaad ay barajiyay gool iyo gool galaan waliba laakiin Chelsea maxuma ku dhawdo Chelsea ku dhawdo waa faraxsan tahay maxaa yeelay taariikhdu waxay leedahay 3 kamida 5 jeer oo Chelsea lugta koowaad barajiyay gool iyo gool ay soo gashay lugta labaad inuu waa soo bixi jiray